السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركور إله بامهد له مركور وح آدي آدوق مهد علينا يا جودي قارن تان سكوسو قبل قابيي أي كم ديهم جودي ده سوتكتي مساجد مينيابوليس وحن جعلنا لها وحير أنا وقتي كفاية سنايو إن معناها لويدية إن وحير كشيعو عافمات كمعناها كوسابسن مسكحدا بعدنا با هدي وحير عن كتابته عافمات كمسكحدا مهمة دي سوحة أي تهاي إن لهلو مسكح عافمات له ومعناها قفك أسهل كرتوه إن قفك أسهل كرتوه إن وجوده نور مرميد كيسا نور مرميد كيسا أو جوكتا ده أو إسلام كانا وسهل كرتاه إن معناها جوكتيو أما واحد هن مينتنس وقصة مايو حيرت كقول اللي هي بلشده أنت هذا كله مركز هنا بحسو أرنتا relationship في عن بلشده قول اللي هي relation إسلام مركان وجودن كرا نور من ميت كيسة أود داس iyo wanaagaas waxa ka imaata hadii maskaxda caafimaad qabto marka qaarkood meelaha caqabadaha ka imaanaysa waxa weeye marka dhibaatooyinka ay ka imaanaysa ugu weyn waxa marka qofku uu la kulmo in uu go'aan ka gaaro noloshiisa amal ama uu qofkii dib kala imaado xag iskuulka ama guriga amal marka qaarkoodna waxa la yiraahdaa wadamadan waa taqaanin ku nooshin waxa la stress ka amal waana wax normal ah qofka inuu arrimahaas maalin walba uu la kulmo uu isku dayo inuu xaliyo marka qaarkood waa ka tan badan kartaa oo waxay keeni kartaa wax la dhahayo walwal badan walwalka sidiisa waa wax qof walba ku abuuran yahay waana wax caadi ah laakiin markii walwalka uu isu beddelo waxyaalaha inta ka sii dhaafsan uu walwalka uu la imaado inuu caqabad ku sameeyo dhib ku sameeyo nolol maalmeedkii gudashadeedii ama xiriirkii bulshada inteeda kale sida guriga camal ama iskuulka ama xiriirkii ku saabsanaa shaqada uu dhib ku sameeyo oo qofka uu gudan waayo oo ay muddona socoto ay u gudubto inuu qofkii la imaado macnaha emotionkiisa uu noqdo emotion macnaha aad marna u kacsan yahay marna uu dansan yahay camal markaas qaarkood waxaa la yiraahdaa nool hab socodkii maskaxda caafimaadka qabtay waxaa ku imaada hakad markaasna waxaa laga yaabaa in qayb ka mid ah maskaxdiisa ama in aysan sidii loo rabay aysan u shaqayn markaas waxaa ka dhalan kara qofka inuusan hurdadii dhib kaga imaada ama hurdo badan uu seexdo ama hurdadii ay qayb ka yaraato waxaa ku imaan kara caro ama iyo isbedbedel badan oo dadkii hore aysan ugu aqoonin marka qaarkood waxaa ku imaan kara inuu u fikiro si qaldanba marka qaarkoodna waxaa ku imaan kara in qofkii xanuun jirka ah uu sheegto oo xanuunkii markii la baaray takhaatiirta laga baarayna lagu sheegi waayo inuusan waxba qabin laakiin xanuunkaas uu la xiriiro xanuunka xagga macnaha walwalkii ama stresskii ama maskaxdii oo aan si habsami leh u shaqaynin maskaxdana sideeda waxay u qabataa bini'aadanka shaqooyin mucayan ah oo ay ugu horeyso qofka inuu fikiro oo fikirkaas uu ka dhasho inuu noloshiisa macnaha ku xaliyo haddaba marka qaarkood waxaa la isweydiiyaa maxaa keena in macnaha maskaxdii hab socodkeedii uu ku imaado macnaha hakad ku imaado ilaa hadda wax ugu horeeyo oo la sheego oo ugu muhiimsan waxaa waaye inuu qofkii ama cudurka marka hore uu nugulaa ama qofkii inuu la kulmay xagga bay'adda dhib aad iyo aad u tan badan uusan isaga keli xamili karin cuduradana badanaaba waxay soo bilaabdaan qofka da'da yare kusoo bilaabdaan
teenagerka ilaa dadka macnaha ay dadka waaweynba way ku dhici karaan. Cudurada ugu badan ay badanaa lala tacaalo xagga caruurta waxaa ugu badan cudurkan haddaa maqasheen macnaha attentionka camal ay dadka ka sheekaan cunug inuu attention bixinaynin inuu macnaha activitygiisa uu aad u badan tahay badanaaba iskuulaadka inay ka soo sheegtaan dadka. Cudur kale oo waxaa jira caruurta ku dhaco dhahan autismada hadda ka horaan ka wada hadalnay isagana wuxuu ku saabsan yahay inuu qofkii la qabsan karin ama macnaha soo bulshanimadii inay ka maqan tahay iyo hadalkii. Waxaa kaloo ku xiga cudurada dadka teenagerka iyo dadka ku dhaca iyadana waxaa ka mid ah cudurkan la anxiety wawalka badan oo xaddhaafka ah oo ku keenaya qofkii inuu macnaha marka qaarkood uu howlihii loogu idmaday uusan ku gudan karin. Waqtiga oo iska soo aan ii masaamixin inaan wixii aan ku soo talagalodaa meeshaan ka wada dhameeyo, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa muhiimadda waxaa weeye cuduradan badankooda boqolkiiba sagaashan waa la daaweyn karaa. Daawadana waxay tahay waa daawo ku saabsan laba qaybood. Qayb waxaa weeye in macnaha qofka therapy loo sameeyo ama hadal lagu daaweeyo iyo qof daawada caadiga oo lagu daaweeyo, waana la daaweyn karaa, waana laga macnaha qofkii nolol maalmeedkiisa iyo wax ka badan wuu gudan karaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka la rabo inuu macnaha ka fakiro ama uu ogaado inay qofkii macnaha loo baahan yahay inuu la xiriiro macnaha qolooyinka caafimaadka, haddii qofkii uu mar walba uu yahay qof aad u walwalsan ama qof markii waxyaalaha qaarkood uu ku sameynaya reckless camal ama qofkii waxyaalihii loo idmaday uusan aad u gudan karaa ama uu ignore garaynayo, ma marka qaarkood qofkii oo si qaldan u fikiri kara ama u haysta fikirkiisa in dad kale ay maskaxda ka haystaan ama si kale loo maamulo uusan ama qofkii inuu u leexdo xagga macnaha alcoholka ama draga waxa loo yaqaano, iyo qofkii oo caro badan, qofkii oo wax propertiga jebinaya camal, qofkaas markay arrimahaas noqoto camal oo uusan controli karin emotionkiisa, markaas dadkii way garan karaan in qofku wax ka qaldan yihiin. Marka in lala xiriiro takhaatiirtii, qofki lala hadlo, waxaana qofkii la dejin kara in loo sameyn karo macnaha hab lagu daaweeyo in la ogaado ugu muhiimsan. Intaasaan kusoo gabgabaynaya, waxaana mool macluumaad ka helaysaan oo sidii aad macnaha maskaxda caafimaadka leh u shaqeysa ama waxyaalaha qofka maskaxda markuu xanuun ka soo darsa lagu garan karo waxaa ka heli kartaa haddaa weydiisaan takhaatiirtiina primary care-ka meelaha macnaha ama laga akhristo ama macluumaadka waa weydiin kartaan, wayna siin karaan. Insha allah intaasaan kusoo gabgabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e-tawakal, mobile money transfer iyo Ameno. e-tawakal money services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad telefoonkaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akoonka e-tawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga, xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. e-tawakal akoon waxa kale uu kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Ha moogaan adeegga e-tawakal ee loo maqsuuday, booqo e-tawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo jackbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xoogan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.